أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتاي مع السند كسر دوالا ورقا هبين مي أعلن سيدة ميديا وهبين ما أربعة سوغالي سوق دبا حساسي اي نوصو سعر فضلاً نلاتشوك حوق حساسي ورار كي يقدم بي يدقالك بوساسو يقر مدعيدان أو لكالي هلايو ورار كي يقدم بي ينغا سوغاري يا مقالة بوساسو ايا شيغ يا ان دقالك او يستاغ يبالس ولي سان سان علاذي دعا ولا قدر ميو iyo rasaas teltel ah ay qarkood la maqlayo khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka waxaana jira gurmad ciidan oo ay kala helayaan dhinacyada dagaalku dhaxeeya isla markaana saciidani ayaa ku laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ciidamada BSF ta ayaa guulo ka sheeganaya in dagaalka ay ka gaareen xilli ciidamada daacadda oo ah madaxweyne Dani ay dhankooda sheegteen in ay guulo ka gaareen barakac shacab ayaa magaalada ka bilowday iyadoo inta badan dadkii ay u qaxeen duleedka iyo xaafadaha nabadda ah ee magaalada Boosaaso wariyaal iyo dad lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in maxaabiis iyo gaadiid lagu kala qabsadeen balse xogta dhameystiran ilaa iminka lama helin hase ahaatee waxaa la soo bandhigay baraha bulshada gawaari la sheegayay gawaarida dagaalka oo la kala qabsaday walow ciidamada Puntland ee daabacsan saciidani laga qabsaday gaari weyn oo dagaal ahay warar ayaa sheegaya in uu dhaawac soo gaaray talihii madaxtooyada Boosaaso oo dagaalka ku jiray walow aysan Puntland laamaheeda amniga ka hadlin warar qaar ayaa sheegaya in uu geeriyooday dhaawacaasi dagaalka xoogiisa ayaa ka dhacay xaafadaha lagu kala magacaabo Raxma iyo Raxiis iyadoo ciidamada dhinac walba ay doonayaan in libinta ay sheegtaan isla markaasina guulo ay ka sheegtaan sidoo kale maamulka Puntland ayaa sheegay in dagaalkii maanta ka dhacay ay qayb ka ahaayeen ciidamada gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee dagaalkii halkaasi ka dhacay ayaa aad u xoogana awada saasaan dagaal ayaa la dareemaya dhinaca kale saciidani oo diyaarad degdeg u geysay galabta Garowe iyo abaabul dagaal oo bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa galabta gaaray magaalada Garowe kadib safar uu baydhabo ugu maqnaa garoonka diyaaradaha Garowe ayaa si degdeg ah markii diyaaradda uga degtay ay xarunta madaxtooyada u galbiyeen ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada Dani caawa fiidkii waxaa shir albaabada u xiran yahay lahaa saraakiisha amniga ugu sarreysa maamulka Puntland iyo madaxweynaha iyo wasiirada aadka ugu dhow madaxweyne Saciid Dani waxaa laga arrinsanayaa xaaladda kasoo korortay Boosaaso oo maanta dagaal xooggan uu ka dhacay ciidamada BSF ta ayaana guulo ka gaaray warar soo baxaya ayaa sheegaya in Dani uu amar ku bixiyay in la soo qabqabto saraakiisha iyo ciidanka u dagaalamaya BSF ta kuwa loo arko inay dowladnimada dhib ku yihiin dagaalkii Boosaaso oo leesu gobol dhacsaday ayaana la ogeyn xaaladda halka ay ku dambeyn doonto iyadoo khasaaraha ugu badan ay shacabka soo gaareen madaxweyne Dani ayaa ah nin aan marnaba quusan isla markaasina aad u nacab guuldarada ayaa waxaa laga yaabaa in ciidamadiisa dhammaan uu isugu geeyo Boosaaso si ay u soo afjaraan ciidamada xoogga badan ee BSF ta dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo u jawaabay Saciid Dani hadalkii kasoo yeeray shalay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka jawaabay weerarkii afka ahaa ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ku qaaday midowga musharaxiinta mucaaradka madaxweyne Dani ayaa midowga musharaxiinta ku eedeeyey inay doonayaan in mar kale dib loogu laabto carta arrintaasi oo ku tilmaamay mid halis weyn ku ah dalka sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo hadalkaasi Dani daba socda ayaa sheegay in wax diidaya aysan jirin in gola qaran la sameeyo si dalka looga badbaadiyo boobka doorasho ee socda waxa uu sheegay in golahaasi looga baaqsan karo oo keliya haddii la qabto doorasho hufnaan iyo daahfurnaan leh oo natiijadeeda lagu wada qanco sida uu hadalka u dhigay haddii shalay golihii badbaado qaran loo dhisay in lagu hor istaago muddo kordhintii madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha aqalka sare qayb ka ahaayeen maanta maxaa diidaya in la dhiso golo qaran oo boobka doorashada looga soo horjeedo ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame arrimahani ayaa imaanaya xilli ay dalka ka taagan tahay xiisad ka dhalatay hannaankii doorashada golaha shacabka oo ay qaadaceen midowga musharaxiinta kadib markii ay ku tilmaameen doorasho ku dhisan boob midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa hore u dalbaday in la hakiyo doorashada ilaa inta dib loo saxayo khaladaadka jira taasi oo hoggaanka sare uu gebi ahaanba qaadacay waxaana socda guuxa dhismaha golo cusub oo looga soo horjeeda doorashada boobka ahi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya taliyaha ciidamada badda oo shaaca ka qaaday dhul boob uu wado ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble isla markaasina dhulka la jaray fadeexad culusna bannaanka keenay taliyaha ciidamada badda soomaaliya jeneraal cabdixamiid maxamed dirir oo ay qaraabo yihiin madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo lagana yaabo inuu soo adeegsaday ayaa ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ku eedeeyey inuu boobayo dhulka ciidamada badda isla markaasina uu si shaqsi ahay
guri ugu dhisanayo waxa uu sheegay in nasiib darro iyo dabar jab weyn ay ku noqotay in hantida maguurtada ahayd ee ciidanka badda ay boobayaan madax uu horkacayo rais wasaaraha dalka mudane maxamed xuseen roble isagoo wacad ku maray in arintaasi aysan ogolaan doonin kana hortagi doono waxa dhulkii ciidanka badda Soomaaliyeed si boob ah ku dhisanaya madaxdii qaranka oo ugu horeeyay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waa ayaan daro in la hungriyeeyo hantida maguurtada ah ee ciidanka xooga dalka ayuu yiri taliyaha ciidanka badda oo qaraabo la ah madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo taliyaha abdixamiid ayaa sheegay in shacabka iyo madaxda qaranka ay u sheegayaan in ra'iisul wasaare roble aysan ka aqbali doonin in hantida ummadda oo ay u dhaarteen la boobo marqaati kama noqonayo mana qaadanayo boobka socda in la isugu caga jugleeyo xilka laga qaadaya kuma aamusayo haddaan hadda ka tegayno xilka waxaan u dhaaranay inaan ilaalino hantida ummadda Soomaaliyeed General Cabdixamiid Maxamed Dirir taliyaha ayaa sheegay in aysan marqaati ka noqon doonin oo isha aysan ka fiirsan doonin iyadoo la boobayo dhulkii ciidanka badda oo sida uu sheegay ay dhowaan qorsheynayeen inay xafiisyo ka dhistaan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed aniga mas'uul ka ah marqaatina kama noqon doono in dushayda wax lagu boobo mana yeeli doono taas caga jugleyn ma qaadanayo xilku waa meerto ayuu mar kale sii yiri taliyaha ciidamada badda General Cabdixamiid Maxamed Dirir oo lagu xasuustay xilligii uu ahaa taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inuu si ba'an u adeegsan jiray madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iminka wadani ayuu iska dhigaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa loo soo adeegsaday fadeexay ayaa la yiri warar ayaa sheegaya in Farmaajo iyo Roble ay mar kale isku dhaceen hase ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa dhinaca kale Bashiir Goobe oo saaxiib la ah Roble oo u soo jawaabay taliyihii sheegay in Roble uu boobayo dhulka badda isla markaasina dhagta dhiigga u daray General Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray taliyaha ciidanka badda Soomaaliya General Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ku tilmaamay wax lala yaabo oo aan meel ka soo gelin sharciga saraakiisha ciidamada qaranka taliyaha ciidamada badda Soomaaliya General Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ra'iisul wasaare Roble ku eedeeyay inuu boobayo dhulkii ciidamada badda isagoo ku goodiyay in Roble uusan taa ka aqbali doonin Bashiir Goobe oo ah generaalka ugu darajada sareeya ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga iyo anshaxa ciidanka uusan ogolayn in sargaal uu madaxda qaranka eedeen u marsiiyo warbaahinta General Cabdixamiid waxaa ka dhaxadlaya madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Bashiir Goobe waxa uu yiri waxna qabta ma ahan waana ugu cudurdaaraya ciidanka qalabka sida iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu yiri Bashiir Goobe oo sharaxaad ka bixiyay halka uu ku yaalo dhulka uu sheegayo taliyaha Cabdixamiid ee ka dhaxadlaya Farmaajo General Bashiir ayaa sheegay in dhulkaasi uusan noqon karin xero ciidan maadaama uu aad u yar yahay waa dhul yar oo u dhexeeya xeebta iyo safaaradda Turkiga dhanka kalena waxaa ka xiga guryo ay degan yihiin saraakiil aan anigu ku jiro ayuu yiri Bashiir Goobe sidoo kale waxa uu sheegay in dhulkan uusan horay u ahaan jirin dhul ciidan haddii maanta ay ujeedadu tahay in wax la dhisayo waxay ahayd in la dhiso taliska guud ee ciidanka badda marna ma garan in dhul xeeb ahay oo qashinka magaalada uu isugu yimaado in la yidhaahdo taliska ciidanka ayuu noqonayaa ma noqon karo dhul ciidan laakiin anigu markii aan u fiirsaday arrintan waxaan isdhahay waxaan waa maxay noo jihaynaya fawdadii iyo waxyaabihii aan ka soo gudubnay ayuu yiri Bashiir Goobe taa ayaa dhabar jab weyn ku ah taliyihii sheegay in Roble uu boobayo dhulkaasi dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka